iyadoo amni darro badan lagu shaqeynayo in haddana waxa jira caqabado kala duwan oo markaas saxafiyiinta ay wajahayaan oo ku aadan in markaas halis naftooda ay gasho in ay caqabado kala kulmaan xarunta ay ka shaqeynayeen oo loo ogoleen in ay kasoo dhex muuqdaan maamulka sare ama loo ogoleen in qaybaha dadka ee wararka hoggaamiya ama barnaamijyada madaxda ka ah ama tafatirayaasha ah aysan ahayn. Bilan waxay wax badan ka bedeli kartaa in gabdhaha ay hoggaan noqdaan oo waxay meesha ka saaraysaa inay gabar wax taftiri karin, inay gabar wax soo saari karin, inay gabar wax duubi karin. Waxayna muujinaysaa awoodda dhammaystiran ee gabdhaha. Bilan wuxuu la hadli doonaa dumarka, wuxuu la hadli doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuu focus ka saari doonaa dumarka, waxaa la soo bandhigi doonaa sheekooyinka qarsoon ee maanta u baahan in bannaanka la soo dhigo. Waa fursad fiican iyo weliba space fiican oo ay heli karaan haweenka. Gabar walba saxafiyada hamigeedu wuxuu yahay inay dalkeeda iyo dadkeeda ay garab siiso, mar walbana u shaqeyso. Waxaas leeyahay marka gabadh Soomaaliyeed saxafiyada ah meesha ay garabka ka heli lahayd ee naryadeeda ay ku rumaysan lahayd waa Bilan haddii ay kasoo biirto.